talagalnay maanta oo arbaca hadaba waxaynu marka hore ku bilaabaynaa xuutiyiinta weeraradii ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada maraykanka ay ku leeyihiin badda cas ama raxanta maraakiibta maraykanka halka ay ku sugan yihiin. Haddaba intaynaan weerarka gelin, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo hadda ka hor jeneraal Faiz Dhuweyri, khabiirka militariga ee isagu markaa ka faallooda arrimaha dagaalada ee Jaziira ayaa wuxuu sheegay in khidada dagaal ee hadda ay la soo baxeen xuutiga ay markaa u saacidayso in waxba aan laga qaban karin in laga hortago weerarada maraakiibta ay weerarayaan xuutiga. Sababtu waa, wuxuu yidhi, xuutigu waxa ay weerar ku hayaan joogto ah ciidanka xulafada macalinka weyn hogaaminayo ee badda cas ku sugan, iyagaa lafahooda u yaaban weyn. Maray ku weeraraan diyaarada daroona, maray ku weeraraan sawaariiq, nagtaasuu ku hayaa. Marka nin isagiiba weerar ku socdo, goormuu wax u gurmanaa oo uu markab kale aadaa? Marka maraakiibtii kale marka baylahay noqdeen, haddiiba ay soo maraan meesha, Maraykan ha lahaado, Ingiriis ha lahaado, nagtay ku hayaan. Waa midda waxba looga qaban laayahay xuutiga sida uu leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan in markab Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka ah ay weerareen, oo markaa ay ku weerareen drone iyo gantaalo sida Maraykanka laftirkiisu ay qirayaan. Haddaba xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen markab Maraykanku leeyahay. Washingtonna waxay sheegtay inay weerarkaa iska difaaceen oo ay soo rideen oo ay burburiyeen laba ka mid ah diyaaradaha droonka ee lagu soo weeraray. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxa uu leeyahay jamaacada Ansaarullah ee xuutiyiinta waxa ay soo weerareen maalinnimadii Talaadada galinkii dambe iyagoo soo riday gantaal balaastiig ah markab kuwa dagaalka ah oo layiraahdo Lapon, kaasoo ku sugnaa badda cas. Haddaba waxay sheegeen Maraykanku inay ka hortageen diyaaradihii droonka ahaa ee markabka weerarka ku soo qaaday ayna burburiyeen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka bayaan ay soo saareen maanta oo arbaca waxay leeyihiin saaruuq balaastiga ayaa isaguna deegaanada ay maamulaan xuutiyiinta Yemen laga soo riday iyadoo lala beegsanayo markabka dagaalka ee layiraahdo Lapon. Waxayna sheegeen inaanu ilaa hadda jirin wax khasaare ah oo soo gaaray markabka. Waa taay marka waxaa leeyahay weerare isdaba joogaba lagu hayaa Maraykankii isagaa gacan ku gambada. Markii marka saas loo weeraray oo nagta laga geliyey ayay iyaguna weerar qaadeen aroortii saakay ilaa maantay dhowr weerar oo isxigxiga oo dhinaca cirka ah ayay qaadeen Maraykan iyo Ingiriis. Waxay ku qaadeen saldhigyo iyo garoomo diyaaradeed oo la leeyahay waxay ku yaalaan gudaha waddanka Yemen, waxayna rumaysan yihiin in xuutigu ay adeegsanayeen halkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarka la sheegayo inay qaadeen ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa la leeyahay Maraykan iyo Ingiriis ayaa waxa ay bartilmaameysadeen madaarka la yiraahdo Xudeyda ama eraboorka Xudeyda. Haddaba warbaahinta taageerta xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen saddex weerar inay soo qaadeen Maraykan iyo Ingiriis, kuwaasoo markaa ku bartilmaameysanayay madaarka la yiraahdo Xudeyda oo markaa ku yaala dhinaca galbeed ee waddanka Yemen. Waayay mawjada meeshaas marka waxaa ka socda weerar iyo weerar celis la yiraahdaa. Qolow markay weerar qaado, qolow kale weerar soo qaaday. Marka macalinka weyn iyo xertiisii oo Ingiriis ku jiro oo Jarmal ku jiro oo Faransiis ku jiro oo Talyaani ku jiro maalin walba droonkan ciiday la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waxa kan droonka ah, ninkan xag xuutiga warshada ma qabee, xaguu ka keenay droonkan? Maantoo dhan sida shimbirihii u wiifaysa wii ku haysa. Talyaaniga wuxuu leeyahay saddexaan soo riday, Jarmalka intaasaan soo riday, Faransiiska inta. War waxa kan maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen? Marka nimankan marka way yaaban yihiin. Marka ayagii yaala mashquuliya, meesha waxay u yimaadeen maraakiibta jidka ma u fiirsada ujeedada taxaalufka ama isbahaysiga Maraykanka u sameeyey ee badda cas ay u tageen waxay tahay maraakiibta halkaa maraysa inay joojiyaan, ee maaragtay ka joojiyaan weerarada xuutiga oo ay badbaadiyaan. Maxaa markab badbaadinay?
أسيجي بابا جعان كو جنبت كو جرا مركا مركب كي وابي لهاني هادوبا صومرو نكتاسا لقلنا مركا حالات وهالكا سي مري شاكدو مركا هالكا مري سو مركا روشكا ورسو صاري وركاسا مركا دانا ياب نغوبة ور يابل ورباهين تر روشكا ايا وحي كادليان وحا هايستا مريكني انجريسي حلو فدود وحي ليه نبكن سين دالا آنا أي قوة جهيان حالات مي يقعنان حوتي ما أوغا هبك حوتي هايستو ما أوغا نبكن حسابتو أغو مجرين إني حوتي سيدان مراكيبتو دا دقالك أي نكتو أغو قلين إيان يكوو دا قناسيين مركا نبكن حسابا ساقي قلدان إليين حسابتا أي سكور رفتين رسال تيجي أصوب بحيوا قلدان تيلي سي قلدان حسابتو حسابيين مركا حوتي مالا نيال سنكر إليين هو بوحو هايشتا انتا او حدا كودا غال تمايو كبادان تاس مركا شاكي بادانا كنت اوغاد مالن هورانا هو كاميه حوتيغا واتورا ها سومو ويدين هوب ايسان ويلي غود اركينا لاسو بحاينا نغاهان كا غراعينا روشكا ورباهينتي سمحي لاداي نمكن حسابتو دوا قلدان تا يسكو نفتين حوتيغا يسان عيارو مالين هاداي كسي دك دغان وحكالي لكل ماياني ليه marka meesha maxaa ka jira isku xirnaana jirtaa leeyahay hoose sida hadda warka ka muuqata ruushka xootiga iraan waa looga iraan iyo ruushka inay cilaaqo fiican leeyihiin marka hadiiba iraan iyadana uradkeeda uu yahay xooti de ruushkuna waa ku jira ruush marka nimanka nagtaha laga galiyo isagu waa ku raaxaysanaa sababtoo ah isagu Ukraine ku soo hubeyeen asaguna wax macallinka weyn wareeriyo nagta ka galiya si xulufadiisu waa raba leh marka meeshaas sheekooyin istaba jooga ayaa ka soo socda hadaba marka sheekada ruushka arimahan uu ka qoray ayaynu u gudbaynaa waayay waxa leeyahay journal ruushka ka soo baxa ayaa wuxuu leeyahay Washington iyo London dagaalka waa mid inda la'aana ay ku hayaan xuutiyiinta wax badan isaga qaldan sida ay u maleeyaan meesha ma taala leeyahay hadaba journalka caanka ee ruushka ka soo baxay leeyahay SVCista ay leedahay Al Jazeera oo ruushka ka soo baxa journalkaas ayaa wuxuu leeyahay Mareykanka iyo Ingiriisku waxa ay isticmaalayaan macluumaad dhinaca sirdoonka oo wareersan oo maartay ku saabsan waxa ay tahay jamaacada ansaarullah ee xuufiyiinta ee badacs hadaba khubaro dhinaca militaryga oo mareykanka ayaa waxay cadeeyeen ayay leedahay jiriirada ruushka inaysan haynin ilaa hadda wax aqoona oo ay u leeyihiin iyo fakar ku saabsan awoodda xuutigu inta ay gaarsiisan tahay mareykanka wixii ay hore u haysteen wax ka duwana meesha ka soo baxay leedahay jiriirada hadaba qoraaga leenaado Kasinina Luchunov Luchunova oo Ruusha ayaa wuxuu leeyahay masaadir Mareykanka waxay sheegayaan in ay xataa la wadaageen warbaahinta caalamiga ah in Mareykanka iyo xulufadiisu ay ku wareersan yihiin qaabka ay u joojin karaan weerarada Yemen ee lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee halka maraysa hadaba waxa soo kale ku wareersan yihiin Mareykanka sida majalada Ruushku ay qorayso hubka ay haystaan xuutiga inta ay awoodiisu tahay iyo waxa ay haystaan maalin walba gantaal cusub ayay soo ridayaan iyadoo kii hore ay xisaabta ku darsadeen waaye marka meesha marka waxa leedahay Al Jazeera joornaaladii Ruushka kuwii ugu waaweynaa waxay leeyihiin nimanka markii ayaa xafadeed kala waxa leeyahay hebel baa wuxuu haayo male bacaad ayuu qorsagaar ku hayaa li jiray hadda waxay leeyihiin nimankan bacaad iyo qorsagaar ku hayaan meel cidla ah xarigay hayaan xoolo kuma jiraan waa moogtay nimankan marka waxay leeyihiin xuutiga xisaabtii ay ku ogaayeen wax ka duwan oo la yimid marka yeeshana u malaynin inay maartay hawsha sida ahaanayso waxay soo kale majaladu qoraysaa oo ay leedahay inta weerar ay qaadaan xuutigu waxba kama gaaro hubkooda sababtoo ah waxay hubkooda ku kaydsadaan godad dhulka hoostiisa buuro dhexdooda Yemen buuro iyo waxa kana ka buux marka uu Ilaahay ku manaysto marka buurahaasi waxaasi kula jiraan
marka si kasta hatay u duqeyaan ruushku wuxuu leeyahay wax la gaaray ma marka yeesha isku wareerinin marka nimankan hubka ay haystaan iyo waxa ay haystaan iyo xisaabta idinka idin qornayd wax isu dhow ma marka mar dhow wax kala meesha ka imaan doona leey marka sheekadan marka way isku xiran tahay bal fiiri waxyaabo badan oo linkiya oo isku xirxiran ayaa meesha ka muuqda marka waxaa leeyahay macalinka weyn iyo xulufadiisa mustanqac waxa la yiraahdo ku dhaceen dhiiqo ayay lugaha la galeen carabiga waxa la yiraahdaa mustanqac mustanqacaasay ku jiraana leey marka marka badda cas inay iyaga wax waardiyeeyaan oo maraakiib difaacaan iska dhaafay iyagii hadda gacan ku gambadaan leeyahay sheekada marka ugu xiisaha badan ee aadka la yaabka u leh waxay tahay waa sheeko cajiiba waxa leeyahay markab iiraan leedahay ayaa taagan badda cas iyo khaliijul cadal meel u dhexaysa u taagan hadda ka hor barnaamijyadeeda daa la socoteen waa idiin sheegay waxaa idin yiri markabaa soo baxay iiraan leedahay ayaa meesha iska joogaa idin yiri shaqadiisana lama yaqaano hadda ka hor barnaamijyadeeda ku soo qaatay inay intii ila socotay way la socotaa marka markabkan meeshuu taagan yahay ma dhaqaaqayo markab weyn oo xamuula waaye baxrul carab iyo khaliijul cadan iyo baxrul axmar meelaha badahaasu ay iska galaan dhan u taageen khaliijka cadan ee gacanka cadan iyo badda cas iyo baxrul carab meesha la leeyahay ma halkaasu taageen marka xulufada maraykanka iyo xulufadiisuna meeshay dhooban yihiin xuutigii ayaga halkaasa isku haystaan oo nagta isaga geliyaan markabkan meesha ma ka dhaqaaqo calanka iiraana u taagan bad caalamiy u taagan yahay ma la taaban karo ma madfac ma ridooyo isaga wax ma samaynooyo badda caalamiga u taagan yahay iiraana iskale sabab loo weeraro meeshi ma taalaan leh laakiin hadda ingiriiskii waa shakiyeen ingiriis waa shakiyeen ingiriis meesha waa ku wareersan yahay waxoogaa markabkii hore xalay barnaamijkan kusoo qaatay dagaalka waa la bedelay markab kaloo ka casrisanaa la keenay macnaheeda maxaa waaye xaaladda way adag tahay waa xisaabtii wixii xisaabta loogu jiray wax ka badanaan xuutiga ku aragnay waaye markab kale soo diraayaan hadday keenayaan xalaa barnaamijka kusoo qaatay halkaasay keenayaan markab ay leeyihiin oo xamuula waa la dejiyay iyadoo maraakiibtoodii meesha dhooban tahay iyo xulufadii waxba waa laga qaban waayey markabkii waa laga gaari waayey waa lasoo saari waayey kii u dhowaada xuuti nagtuu ka geliyey marka hadda marka waxaa leeyahay warbaahintii ingiriisku waxa ay diiradda saarayaan oo ay ka hadlayaan markabka iiraan ee meesha yaalla muxuu yahay xoogaa la helaa la leeyahay marka ku saabsan markabkaas iyo waxa uu yahay waa tahay marka aljaziira ayaa mar kale waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa waddanka Britain wuxuu sheegay markab iiraan ay leedahay ayaa wuxuu iska joogaa halkaas waxayna ku eedeynaysaa joornaalku ku eedeynayaa in markabkaasi loo malaynayo inuu yahay midka haga weerarada dhinaca badda ee xuutiyiinta marka waxaa warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay joornaalka la yidhahdo Financial Times ee waddanka Britain laga leeyahay wuxuu leeyahay khubaro dhinaca badda ah waxa ay tuhunsan yihiin markabka halkaa ku sugan badda cas iyo khaliijul cadan inta u dhexaysa jooga ee iiraan ay leedahay inuu warbixinada u gudbiyo xuutiga oo marka macluumaad uu ka siiyo badda iyo maraakiibta soo maraysa si markaa weeraradoodu ay ugu fududaadaan kooxdan xuutiyiinta joornaalku wuxuu intaa ku darayaa in markabkan iiraan ay leedahay magiciisa la yidhaahdo bahshaad waxaa la yidhahdaa lii bahshaad marka markabkaas khubaradu waxay leeyihiin wuxuu mar walba ku sugan yahay halkaas marna wuxuu u dhaqaaqaa dhinaca khaliijul cadan isagoo sanooyin badanna dhowr sano ka horna joogay sida la yidhi badda cas xaggeeda ayuu joogay marka waa markab halkaa iska taagan doomo yaryaraa u taga maraakiib yaryar cunnadooda iyo waxoodaa loo gaayaa
شقارها قارة لسوب الدلام قوة كل إسارتان نبك نبك إيرانيتا مركب كود بدها شتاقي يا تابرا محل قربة مركب مركب كم مدفع مهدوي وحو ما سمينو يمشو تاقي مركب إنجريسكو جورالدو دو مركب حيلي مركب كم وامد كحوك تنديبا ومركب سردون وامش جوغا مركب عركتان وحالي مركب حمول عادي واي ماشو اسكتاقي مركب مركب كان ماشي محوكا قبانا محايتا هاي سؤالة بدنا السويدين ايران وعا ايضا هالكاسة اسكفرسا مركب كان وحيلين مركب فاناشيال تايمز لاداي معلوماتك حوتيك مركب كان ديبا مركب كان وحوكتا سيا حوتيين وحوليا مركب هبل اصوص عدا علن هبل ووطا لكن وفيك علن كاس اساقو ملاها وبين أي ودنك وحي اسكالي مركب كاس امريكانا اسكالي ام انجريسا اسكالي ام اسرائيلا اسكالي علن كيو اذي السرين اسكا نكتك جلي نبكا وإمانا يان مركاسي مركب كي يغو نقل قبتلا هيني ويرين مركب حيلي نبكا نسطة لايدي اي وح مايستان حكتا مراكيبتا اي وحكا مهلان سيدين مركب او صورة قلقو تاي مركب مركب كميشي توقو ويلين مركب كان مركب حلي هاي وإن عيدن كإسبحي سيغو أي لصعودان دقنقاقيس إن مركب ياتابا كره عدا حوتي أقاتب بالله لغا شوغان أو جب هاد يرا أي مريكن يحلو الفدي سكوري سيين هادي إيران اسكو تاتابتان مشكلة كلا ماشي كسيد لانيس مركب مريكن مرول بوو كعليا وحولا دا أنه مرب نحلغان دقال توسا إنينو إيران لقلنو مرب نو دقال توسا saacadan hawl kala ku mashquulsanahay wareer iyo qatar iyo inaan galno marno doorashada lagu soo socoto wax badan soo socda Israa'iila meel meeshaana hawl ka qastay wixii oo dhana isku qasan gobolkii oo dhana waxaan rabnaa inaan bal wax ka dejino laakiin Iran inaan isku taataabano marno marka hawshaas iyaduna halkaas ka gudbayna waye qodobka marka ugu dambeeyay barnaamijku waxaan ku eegayna maalmahan oo dhan waxa la lahaa هدي لغارو بش رمضان وحالا فلانا ويرارو ددك فلسطينيين تا عي سمين دوران هدي عدادس اي كلا كلمان مسجدك براكيشان على الأقصى انكستو مساجدك ددكو اي كتو كريان هدنا سدي عدادة احي ددك الدأدو دا ايالا قي ايا مارتي لو دي دي ددك دالين يرادعين مساجدك قده وقلان برحادة برنانكا لكي ددكو اي كتو كريان marka culaysyo wali way jiraan oo checkpoint iyo ama control badan ay leedahay dadkii salaada aadayeen waa la dhibaa marka hadda waxa leeyahay marka saakay waxa dhacay weerar nin falastiniya ayaa wuxuu soo qaatay baaskiilka kuwa korontada ku socda kadibna torrey ayuu wuxuu la dhacay askar israa'iiliyiina oo meel nafaqa oo wada oo hoos marta dhulka hoos marta wada oo isku xirta khaliil iyo qudus meel leeyahay laba magaalo ayaa maartay oo weerar ku qaadalay marka dhaawac ayuu u geystay labada askari isagina markii dambe waa la toogtay ayaa la leeyahay oo maartay ciidanka ayaa toogtay labada marka weerarka uu ku qaaday isaga uu weeraray askarta ah midii waa haweenay midna waa nin raga marka waxay leeyihiin wariyashu labada weerarkoodu mid waa dhexdhexaad oo dhaawaciisu waa dhexdhexaad midna dhaawac fudud waay marka sidaas ayuu weerarka marka ku qaadeen halkii marka waxaa tagin ciidan fara badan oo booliis oo Israa'iiliyiina marka xaaladda ciidanka Israa'iiliya la yiri bil Ramadaan la galay imanka waydi ku janna tagayaan jihaad shahrul jihaad ومدي أولها لكي بحوها يحيى سريع حالي قد بدي سانسودين وأويدين شهر الجهاد وأيول شهر الجهاد والعبادة مركا شهر ذي بشي عبادة ذي جهاد كواي مركا نبا كان اسكيل آليا اللي مركا فالكاس أيا إساقونا وحو كرد عي مقالة ذا قدس سيدا وراركي وقدم بي أي شيء غيان هدبا مركا برامش كيني maanto 4 oo halkii ugu horeeyay inta ayaan ku soo gabagabeynaya fadlan wixii fakar iyo aragti aad ka qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentska iyo fariimaha hana iloobinina barnaamijka inaad like gareysaan oo aad share gareysaan barnaamijka
هذا نروح سبتا سبسكرايب سار يوتيوب كذا تروح سبتا فيسبوك أنا فلو جري أنت عن مركلة كل ما ينو هدي الله إدمو ساعدها صوص على يبرع مشكلة سلاس إيو نبتقليو.